xisbiga mucaaradka ee wadaniga ayaa wax dhilay la xogno jeediyeen gudiga heer qaran ee ka hortaga fayraska corona. Xogyaarnimaha bulshada xisbiga wadaniga maxamed sadiiq dambe warbaahinta la hadlay ayaa waxaa wax lagu xulmaado ku tilmaamay in gudiga heer qaran ee la xilsaaray la tacaalida fayraska corona ay ka maxaasheen lacagihii lagu la tacaali lahaa xanuunkaasi ee shirkadaha iyo soo kananka ganacsatada laga ururiyay. Waxaanu soo jeediyeen la maxkamadeeyo gudigaasi xukuumaddu magacowday COVID-19 toban bilood ka hor wax shaqa iyo wax tallaabooyin iyo wax xisaab celin oo samaysay ma jiraan. Ilaa hadda WHO waxay xaqiijisay adduunka oo dhan inuu 69 million oo qof asiibay xanuunka coronavirusku, waxaa u geeriyooday tiro ku dhow 2 million oo qof. Somaliland oo ka mid ah iyaduna dalalka adduunka, inkastoo aan la haynin tirakoob saxa dadka u asiibay iyo dadka u geeriyoodeen oo aanay jirin si maalinlaha in laynala wadaago iyo meel uu ka soo baxo rubatoona, wuxuu marayaa xanuunku xilligan wixii la qabo uu ku jiro meel daran. Waxaanad ka dareemaysaa dadka gudihiisa iyo cusbitaalada markaa tagto in dad badan oo COVID-19 haya ama u geeriyoodaba ay jiraan. Si eeladooda aad ka maqlayso, 7 milyan ee dollar ee ganacsatadu iska ururiyeen iyo dadka reer Somaliland ee shirkadaha u badnaa ee muwaadiniinta muxsiniinta ah, wax shaqa ah oo lagu qabtay ma jiraan. Qalab laguma soo iibin, cusbitaal karantiin laguma dhisin, wacyigelin laguma samaynin, xafiis xitaa iyagu guddidu ku shaqaysa lagama samayn oo waxay ku shaqeeya wasaarad dhexdeed. COVID-19 kuna waxay noogu doodday agabkiisa iyo lacagtiisaba dad muwaadiniin oo reer Soomaalilana. Lacagta malaayiinta dollara meel ay martay oo lagu xisaabin karaa ma jirto, wax xisaab celina oo ka timina ma jirto. 7 milyan waxay u eegtahay in lagu takrifalay. Ilaa hadda waxa war laga hayaa guddida la dagaalanka COVID-19 inay sheegeen 1 milyan iyo badan in lagu sameeyo wacyigelin. Sidaynu ognahay, wacyigelinta warbaahinta ka socota waxay ahayd mutadawacnimaha miiri ummadooda ay iyagu ugu deeqeen. Waxaa keliya inta uu alla ilaahay wacyigelin lagu sheegi karaa. Suuqa bartanka Hargeysa waa hal mikrofoon oo lagu xiray oo ay ka socoto qaylo lagu sheegayo COVID-19 ka yaacay lahaa. Qalabkii ay soo iibiyeen shirkaduhu iyo ganacsatadu oo loogu deeqay ummadda Soomaaliland waxaa lagu iibiyey suuqa, badna waxaa la dhigay bakhaarro, waxaana qaadatay cid gaara, waana ta keentay ganacsada ka mid a ganacsatada Soomaaliland oo qalab badan soo waday inuu iska hakiyaba. Markuu suuqa ku arkay qalabkii kaa ka horreeyay uu keenay oo dhakhtarada iyo cusbitaalada farmasiyada gaarka loo leeyahay uu yaal, cusbitaalka guud dhakhaatiirta ka shaqeeyay qaar baa suuqa ka soo iibsada golofiska iyo maaska ay sanka ku xidhan ayaaray ummadda, iyaguna kaga badbaadayaan, iyaguna isku badbaadinayaan. Waana mas-uuliyad darro weyn. Halkii ugu hooseysay iska daa lacaga in la maamuli kari waayo qalabkii. Call centerka dhakhtarka weyne aynu kala xidhiirno dadka COVID-19 waxaa ku deeqay shaqadoon. Dadka ka shaqeeyana waxaa siiyay mushaharka obas form ayada leedhaa. Wax kharasho isagana kaga baxa oo 7 milyan lagaga maamulay guddida coronavirusku ay ku bixisa ma jiro guud ahaan. Marka waxaynu dareemaynaa maadaama aan qalabka aan lacagta loo isticmaalin COVID-19 in aanay lacagtaasi ahayn lacag ummadda ku noqotay, ay tahay lacag lagu takrifalay oo ay tahay guddida in lagu maxkamadeeyo oo ay mutaan ciqaab oo ay xabsi ku tagaan. Maadaama oo hantidan ummaddu ay lahayd laysrahaa kaga badbaadiyay xanuunka, xanuunkani waa xanuun ummadda dunida oo dhammi ay ugu gurmatay si mutadawacnima. Ma aha borojek iyo mashruuc laga macaasho oo laga faa'iido maaliyad oo laga sameeyo lacag. Waa masiibo caalamiya oo adduunka oo dhan wixii uu hayay maal iyo moodba uu horay siduu dadkiisa u badbaadin lahaa. Ilaa haddana halka uu marayaa inu aragno innagana wax dhaqdhaqaaq iyo wax shaqa ah aanay jirin. Waxa gebi ahaanba liitay nidaamka wacyigelinta ee la bilaabay markii xanuunku inu soo gaaray iyadoo aan la raacin jaantuska ay dejisay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxaa taasi ka sii daran gebi ahaanba waxaa la joojiyey wacyigelintii daciifka ahayd iyadoo xanuunkani ku sii laba kacleeyey second wave dunida oo dhan. Taasi waxay dhalisay in dhammaan dadkeennii iyo ummaddu
ay halis weyn gasho waxa khatarteeda laha oo aan aqoon lagu salaayn in la dhigo mashiinka COVID-19 ka meel ka baxsan isbitaalka weyn ee u adeega 3.5 milyan iyo barka reergeysa taas beddelkeeda waxa isdhex yaala isbitaalka dowladda dadkii xanuunka qabay iyo kuwii xanuunka laga baarayay iyo dadkii xanuunada kale u yaalay nimba wuxuu ii sheegay in uu iska baaray COVID-19 isagoo suspected oo shakisan markii uu yimay cusbitaalka ee lagala raagay jawaabtii gurigiisa ku noqday in gabadh ehelkiisa ah oo miyi ka timo xiiq lahayd intay ka qaaday xanuunkii maalin kadib markii cusbitaalka la keenay ay u geeriyootay wuxuu ugu yiri ilaa hadda waxaa ka murugooda inaan sabab u ahaa geerida inantaa gurigeyga joogtay ilaahay ka sikow maadaama uu xanuunka anuu geerinayn markii aan iska soo baaray jawaabtii laygala raagay awgeed aan ugu gudbiyey xaafadda in ka badan 40 qof oo shaqaale caafimaad ayaa laga helay COVID-19-ka lama daryeelin qaala lama siinin dadkii sacrifice ka sameeyay nafurka ee naftooda iyagu ugu halaagay nafaha kale ee ay badbaadinayaan may helin baxnaano iyo waxa weeyaan iyo in lagu kaabo dhaqaale inshuur isna maba jirana waxa intaas oo dhan ka dara mashiinka COVID-19 lagu baaray hadis waa lacag wuxuu noqday business laga sameeyay lacag waxaa lagu baaraa dadka $45 oo xisaabteedu meel ku dhacdo oo cid gaar waliba ay ugu dhacdo oo ilaa hadda aan la garanayn si loo noqdo oo shaqaalaha ka shaqeeya ee dhakhaatiirta ah ee halista ugu jira ee mashiinka dul taagan ay ka qaataan faraguudkood bilaha qaarna mushaharkoodu isku gaara iyadoo ilaa hadda aynaan garanayn meel lagu maamulayo lacagta dhammaan alaabta uu ku shaqeeyo mashiinkan lagu baaro COVID-19-ka ee loo yaqaano reagentiska iyo qalabka kale ee laga xidho ee loo yaqaano PPE personal protective equipmentiska waxay nagu caawiyay hay'adaha caalamiga ah ee ka mid tahay WHO iyo UNICEF hal shay Soomaaliya Soomaaliyeen lacagta ka soo baxda mashiinkana waxa lagu sheegay in lagu dabooliyo baahiyaadkiisa uma baahna waa la inagu caawiya lacagtaasi lacag ma aha ku baxda mashiinka iyo dhakhaatiirta iyo cusbitaalka too waxaanay dul taalaafaday haddaas wasaaradda caafimaadka agaasinaheeda iyo wasiirka mashiinka waxaa laga dhigay lacag $45 qofkiiba taasi oo xataa laga qaado mararka qaar dadka la baarayo ee bukaanka jiifa waa masiibo loogu talagalay in laga macaasho oo laga sameeyo lacag lacagtaasi ma jirto xisaab celin iyo meel lagu sheego waxa lagu qabtay iyo waxa lagu soo iibiyey shaqaalaha ka shaqeeyay mashiinka COVID ee naftooda khatarta u geliyeena badbaadinta bulshadooda soona saara lacagta xadiga leeg oo bishii ugu dambeysay lagu sheegay $250,000 kama qaataan mushahar ku filan Hamza Talha telefishinka madaxa banaane star magaalada Hargeysa